markaanu aragnay abaa quraysi daba dheeraatayna gurmanti madiin baanu ku baxnay kaana waa ku soo guulaysanay insha allah waxaana soo gaari doonaa gurmanti aan ka soo sameynay qaray walaalayaal imanka biliya dheeraad waxaanu joojinay haddaanu nahay xisbiga wadani ololaha waxaanu joojinay xafladaha hase yeeshee kurmiya uu joojin waayey kurmiya waxaa leenahay annaguna maanta waanu bilaabaynaa xafladihii oo kale u muuqda waxaanu diyaar u nahay inaan doorashadii diyaar garowno annagoo baxnaaya inaan roobkii eebe ininoo shubo abaarta inaga siiso waxaan diyaar u nahay inaan doorashada waqtigeedii ku galno diyaar baanu u nahay diyaar walaalayaal baadisamada somalilan waxay ahayd nabadgelyo ammaanku wuxuuaa somalilan waxay digan uban tahay soomaalida kale beryaha dhacdooyin baa nagu soo kordhay xaggay ka soo kordheen xagga kurmiyay ka soo kordheen waxay taasiina muujinaysaa dulqaadka xisbilxaaqi waxaa ka waqabtaa in xogayaha cadaaladda ee xisbiga wadani la diyey oo nabadgelyo loo geystay labadashirkoo xalay waxaa sidadaara loo geystay xogayii gudoomiyihii galabka dhallinyarada ee haqqaan ee xisbiga wadani maxaa ay ku mutaysteen dhaawaca iyo weerarka waxay ku mutaysteen kurmiya wax ka sheegtay dadka garaacayay mas-uuliyiintaas waxay ku tilaamayeen maxaa laydinka siiyaa kurmiye taasi waxay maray ka tahay waa kaba salaasi cadaynaysa gudoomiyaha galabka dhallinyarada maxamed sidiiqitaan xalay la geliyey waxaa loo soo diray telefoon waa lagu yihi halkii barxad maray baad mari doontaa saddex saacadood kadibka waa la soo weeray dhacdooyinkaas waxay inoo keeni karaan ko amniga oo raada laba magaxuma soo gaada soomaalida waxaan ugu soo jeedinayaa baa saliyaha bariiska iyo hay-adaha ammaanka ee sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto dadkaa bardabriyeyda hadday taas sii socoto waxaa u ekaanaysaa in ammaanka soomaalilan ay suurta ku heshay uu dhaawacogii soo gaadayo arrimahani waxay tusaale u yihiin kurmiyaha soo socda si u ekaanbo kurmiyahan qurnaad lahayn waxaan aanu diyaar u nahay tartan xalaala inaan ugu tartanno waxaan leenahay kurmiyo tartan qofka wax ka sheega kurmiye ha weeray waxaan leenahay annagu ma lihin kooxa kurcada oo dadka weerara laakiin dadku waxaanu ka iibinaynaa barnaamij siyaasi ah oo aaoki dhallinyaradu ay ku soo raacday xisbiga maanta uu ka mid yahay walaalayaal waxaan shacbiga reer somalilan u sheegaynaa inaanaan annagu fardabadiyeeyada ku dhici doonin laakiin arrintani waxay sababi kartaa qorol isdifaaci ay ka dhashaa kaasoo ay ka dhalan karaan ammaan xumo waxaan leenahay faladayaan la aqbalin waxaynu diyaar u nahay inaynu doorasho galno walaalayaal waqtigii xisbiga wadani ee dibadda u baxay wuxuu ahaa waqti gurmadka kale u baxay insha allah gurmadkiina uu ku soo guulaystay sas badan xukuumaddu waxay galtay iyo xisbiga kurmiya laakiin shacbigu uu ku jirto walaalayaal waxaad ka warantaa shalay waxaanu doonanay qoys
Eu sou da Lilene. O Amor da Cala, velho. Ele. O rapaz, a gente quer chegar, né? Eu preciso ir com a minha notícia, assim, lá eu corri. Aí ele disse, eu mudei. Ou, opa, chamei pra minha notícia. É tão rápido. O Ramon do Palma aí. Pois, a rua que vem sobre isso, Tuga. O Ramon da Palma aí. O rapaz, chamou. Quando que é lá, então, aí. E na rede, eu tô com o Roche. Mata, o Roche, eu não esquece. Ele vai cansar. No meu BRL, se teria com o Ramon de Pudirinha, as carigas, que o meu te dá, ué, é da Petitraia, é rasgue de jogar, queita, é o Jano, a Toy, o Carolino, meu, lhe dá a rua no Cocrio, e se teria com o bicho. O Alemai, Bernanica, o Luiz Pudirinha, salam para o Tocha. Olá, a colocada em nós, e a América, tudo no reino, ou a Marajano, ainda vou ser viagem, a minha laica. Olá, o que é que é? Olá, o que é que é? É uma última lá. É uma boa caída, subida, respira, não vai nem. Alta Luiz Guilherme. Assalamu alaikum.